بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ورسان دعوة يلي درهانتي بمالكة سواء نغادة هانا إسان عالكان واي ستوديا هاقودة بلوشة تيفي وكل إياه مقالة بورم وحي نسوق عني وقت يدي عن هودة يدين سو مرين شرني وروحة ليدين كان دالك يضافة عالمك واركا نواحد لسعود سيني يعنيقو أحمد موسى حسن أحمد بوريا قد بدا واركا وقدور كرون اللي تقول داواني دونتان نواحة كاميدا oo yaasha dhaqanka gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa waxa ay ka digeen diwaangelinta ka bilaabmaysa lixda gobol ee maranku ka taagan yahay sidoo kale waxa ka jawaabeen hadalkii ka soo yeeray wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliland qarkabada xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorma ayaa waxa ay ka jawaabeen hadalkii ka soo yeeray wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliland dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorma ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay ka dheeriyeen hadalkii ka soo yeeray wasiirka amniga Soomaaliland wasiirka hore ee arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa waxa uu xilka ku wareejiyay wasiirka cusub ee uu soo igmaday madaxweynaha xukuumadda Soomaaliland wasiir dowladaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo maray goobaha ay diwaangelintu ka socoto ee koonfurta gobolkaasi Sool daawadayaal kuwaasi waa qodobada ugu doorka rool ee ku daawanay doontaan